أجل دون قوم هاد نقيا بهو انت صحافة دا ساكا أهمية دا إيه وتشدد دا شركة شرايد أن هل كان كوكا بنا يا وحوي سيدا إنه كور قبنه دقاقيو أيضا أيا كسعودا حدودها سومالي لاند قدهي دا واي فرقلن كسو سمايين دولة دا سوماليا هدان اي الحرم دول مرة جمهورية دا سومالي لاند وادل انكستو ان بلشاد عالم كو اقوان سنين دولة مدح بنان أوله دل يدد وحدده حدودها عالمي هي أفريقية عالم كما كترة سوماليلاند هي سوماليا لبدل ومستعمرته دلالك قارة يوروب أفريقية كسامايين قرن سيدة يتمناد ومن التلياني كوكوميستان ومن الإنجليز كوكوميستان بيحاي سوالي لأنه حرية دي وحي هاشا اللحية لا تنكي تشون كون يساقال بقولي اللحية دنكي أهرين عصوبة وخد دائم ودتك كان دعا دعين اينا ما حل جيل لسميي أوروكي مدوغ أفريكا كون يساقال بقولي سدحي اللحية دنكي أقونسيق حدودها أفريكا وحال لغان دقاي حدوده واستعمالكو كتغي دولتها افريكا وكفتغي حدا حدود اينو لان نحي سوماليا اي سومالي لان اينو ودا لان نحي سيدا حدود ايتوبيا اي سومالي لان اي ودا ليهين اي او علامة سنتهاي اي حدود اينو عدام او علامة سنتهاي توغنا محضر واتشد عد قول لعلامة ديي وإما كان إنك اللي بدي إنه قلب أحد وعا سومالي لان حيلا قال لعن دولتنا ماذا أي هالشي شان يسدن دولتنا دو شانت الدولتنا دو فيتا باورك اللي هي أي كمي ديهين باقون ستاي إنك أولا لنمدو إنه قاطع يودو بدينا أي نسومالي وين تدورني دم بمي أخين سومالي لان waxaa adduunyo dhan laga marqaati furaya adduunyo dhan ay ogtahay in dalka Soomaaliland uu leeyahay nabadgelyo buuxda oo ku dhisan nidaamka dawladeed ee qaran kasta lagu maamulo dawladda Soomaaliland waxay ilaashataa ilmaha qura ee Soomaaliland ay korsataa waxa weeye in ay nabadgelyada ilaaliso waxaan ognahay doorashadii 13kii November 2017kii dhacday in adduunweynaha dhammi ka marqaati furay in doorashadan ay tahay doorashadii qaarada Afrika ka dhacday haddaan ta koobaad noqonaynin إن الطلبات ما تصدحات مقولين سو ما دام إنه أنت على النهاية سمال لنا دو حمار والبس كايل على سا حالات كستا هي عرف كستا أو من تقدم أو تقال كجا كجد عكره ويا الدنيا ده ما أنت وحقوله إيه اللي جوه ده نولي هاي وانا بتكلم وحقوله اللي جوه ده نولي هاي وحويه وجنعس جاين لك لفائده waxa lagu kulo wadan nool yahay in dhaqaalaha maxaa ku dhahday la kala faaido muddadan dambe faragelinaadi aad u fara badan oo curfi dagaal wata oo curfi isnacayb labada ummadood ee Soomaaliya iyo Soomaaliland ku wada nool lagu kicinaayo oo cawaaqib xumo colaadeed wata ayaa dawladda Soomaaliya dhinaceeda laga hurinayo
waxaa ka mid ah socdaalkii u dambeeyey ee wasiirka arrimaha wasiirka qorsheynta dowladda federaalk ahe Soomaaliya iyo wasiirka socda gobolka Puntland oo ciidamo wata inay kusoo xadgudbeen masaafo dheer oo 100 kilomitir iyo wax ka badan waxaan ku dhahday dalka Soomaaliland. Dhacdadii ka dhacday iminka Tukaraq waa Soomaaliland gudaheeda 70 kilomitir in ku dhowbay Tukaraq garowe u jirtaa ciidamada Soomaaliland marna may xadgudbin iyagoo deegaanadoodii joogaba maxaan ku dhahday arrintan dagaalkan lagu soo qaaday waxyaalaha ay Soomaaliland ilaalinaysa waxa ka mid ah xadka Soomaaliland wuxuu magaalada garowe u jiraa 5 mayl waa magaalo madax goboladaas u xarun ah. Soomaaliland waxay aqoonsan tahay xaalad dagaal haddii ay dhacdo cidda ugu horreysay saameynaysa inay degaamada tahay. Soomaaliland waxay aaminsan tahay xaalad nabadeed inay dhulka ku tagto mooyaane xaalad colaadeed inaanay u baahnayn in ay qixiso. Soomaaliland waxay aad iyo aad waaya aragnimo ugu leedahay qaxa maata la qixiyey, mid dayaarada lagu garaacay, mid madaafiic lagu burburiyey, malka durdura markhaati inoo ah, magaalada Hargeysa markhaati inoo ah, Berbera inoo ah, Burca inoo ah, Ceergaab inoo ah. Soomaaliland xukuumadaheedu dadka kuma abuurayaan ciddii idin burburisay iyo ciddii xabaalahan idinku gurtay waa cidda caynkaa san halkii maalintii dhowta wasiiradu badhan iyo dahar ay kaga akhriyeen arrintan halka uu cabdiweli maalintii dhowatay shirka jaraa'id ku akhriyayay ee uu arrimahan colaada uu kaga hadlayay arrintan buuq fara badan bay dhalisay. Waxay inoo yimi maxaan ku dhahday wakiilka jimcidda qurmaha ka dhaxaysa Michael Keating baa inoo yimi madaxweynaha uu arkay golaha wasiirada xafiiskan uu kula kulmay xubno fara badan oo ka mid ah ashuura niska amada damaanada aynu siinay waxa weeye Soomaaliland meel looma socoto, Soomaaliland dagaal ma wado, Soomaaliland cidna maanta diyaar uma aha inay weerar ku qaado. Arrinta imika jirta waxa weeye xaaladu saaka halka ay maraysa waxa weeye ilaa afar gobol oo Soomaaliya goboladeeda ka tirsan ayaa ciidamadii laga soo qaaday, waxaa lasoo duldhigay ciidanka Soomaaliland. Madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo ballanqaadkii uu u sameeyey qoladan international community-ga waxa uu sheegay inaanu colaad wadin, Soomaaliland doonayo inay wada hadal, Soomaaliland ay doonayaan inay arrimahooda iyagoo nabada ay ka wada hadlaan. Labada dhexdooda waxba ku jira. Waxa ku jira waxa weeye xaaladda abuuran ee maanta ka taagan maxaan ku dhahday godqaboobe iyo garowe dhexdiisa iyo ciidamada faraha badan leh ee laga soo ururiyey gobolada maxaan ku dhahday Soomaaliya inta dhinaca waqooyi oo dhanna maxaan ku dhahday laga soo ururiyey. Waxaa kale oo aan xaqiiqo noqonaynin afkii uu inakana inagula hadlay qolada maxaan ku dhahday international community-gana kula hadlay uu leeyahay aniga nabadina dhulka iga taala Soomaaliland waxa doonayaa inaynu wada hadalo. Soomaaliland mar qura dariiqeeda iyo majaraheeda horumarka iyo nabadda waa marka ugu horreysa kama leexanayso. Itoobiya nabadgelyo ku wada noola, Jabuuti nabadgelyo ku wada noola,
Soomaaliya inuugama foga waa dadkeennu walaalahayna shalayna dowladda wada ahnayn. Dowladdiiu baa inaga xumaatay oo qarankeedii burburisay oo diiday. Taasaa keentay maxaan ku dhahdaa duruufaha maanta maxaan ku dhahdaa taagan. Waxaan markaas soo jeedinaynaa oo aan leenahay Soomaaliland ballanqaadkii madaxweynihii uu sameeyey golihiisa dowladdu maxaan ku dhahdaa laisla ogolaaday. Kow waxa weeye inaan siyaasadda, istaraatiijiyada, nidaamka dowladnimada, ilaalinta jaararka ee nabadgelyada inay Soomaaliland siyaasadeedaasi sideedii usoo socotoona marna ka leexanin. Waa marka labaad, Soomaaliland sida uu qorayo dastuurka qaranka Soomaaliland ayana waa waajib kale oo muqadas ah oo hor yaalla oo ah in ay Soomaaliland ilaaliso nabadgelyada shacabkeeda iyo difaaca qaranimada Soomaaliland. Taasina waa waajib kale oo muqadas ah halkaa yaalla. Laba baaq baan fidinayna. Labada baaq ee aan fidinayna waxa weeye, kow, marka ugu horeysa bulshada caalamka dalalka aanu jaarka nahay, dalka Jabuuti, dalka Itoobiya, madaxweynaha Jabuuti, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya iyo guud ahaan labada dowladoodba, dowladaha IGAD ee Geeska Afrika, Ururka Midowga Afrika, Ururka Midowga Yurub iyo dowladda Maraykanka. Intaba waxaan ku wargelinaynaa oo baaqa ku gaadhsiinaynaa xaaladda colaadda ee maanta ka aloosan Soomaaliya iyo Soomaaliland dhexdooda. Soomaaliland mas-uul kama ahe waxa ka mas-uula dowladda Soomaaliya. Waxa laalaya wixii dhibaato ahe ka yimaadana mas-uuliyaddu iyagii saaran tahay. Waxyaalaha colaadaha la abuurayo dowladuhu marmar weliga dowladuhuda way isqabtaan. Shalayta u dambeysa jimcihii maamulkan la yidhaahdo Puntland, magaalo kasta khudbadii jimcaha laga akhriyay colaad iyo jihaad baa laga ayaa laga iclaaminayay. Culimada iyo wadaadada Soomaaliladna waxay khudbadii jimcaha lagu akhriyay Ilaahay ka baqa cibaadaysta ayaa lagu akhriyay. Marka taa la sameynayo waa curfi xun oo ah labada ummadood in la colaysiiyo, in si isira loo colaysiiyo. Dadka Soomaaliland waxaan ka masaxaynaa oo 26 sannadood laga maydhaayay oo 26 sannadood lagu akhriyayay. Yaa dhibaatadii ka dhacday dalka Soomaaliland, xasuuqii idinku dhacay, qola idinkubay samaynina dowladdiinnii Soomaaliyeed ee aad samaysantay baa idinku samaynayay. Dadka waxaanu ka dhaadhicinaynay inaan ummaddan aanay qola wax yeelin. Haddii Farmaajo iyo idankan Cabdiweli iyo Gurawo jooga ay maanta iyagu tii abuurayaan dadka reer Soomaaliland, waxaan ugu baaqaynaa yaa idinku taa u dhiga taagina. Dowlad Soomaaliyeed baa dhib keentay inamadaasi dhuxulo aanay weli ku gubanin bay ku dhiildhiilayaan. Waxaan leenahay saaxiibayaal, dhuxulaha faraha ka dhiga, waayo anagu ina soo mareeno aadan carabu xuulin. Dabkii lagu xanuunsado faruhu kuma diraadaan. Dhibaatada ninkii ku gubtay kuma diraado. Dhibaatada dadka ay soo martay kuma diraadaan. Waxaynu u baahan nahay innakiyo Soomaaliya hal shay baanu u baahan nahay. Waxaan u baahan nahay inaan arrimaheenna si nabad uga wada hadalno. Waa kow. Waa laba, waxaan u baahan nahay dad walaalaa baynu nahay oo dadkan geeska ku naqan baynu nahay oo dad dowladooda ahmaan shira baynu nahay.
inaan ubadka yaryar iyo dadka lagu ababin colaad maxaan ku dhahday ummadda cawaaqnimo keenaysa. Marka waxaan ugu baaqaynaa dowladda Soomaaliya, waanu ognahay dowladda Soomaaliya Somaliland ma aqoonsana. Waa dhab dowladda Soomaaliya muddada soo socota uma diyaar aha inay dhahdaan dadkaa Somaliland saaxiibayaal, walaalayaal, laba dowladood oo isku darsaday baynu ahayne. Haddii aynu isqaban kari weyday aynu wanaag ku wada noolaano, idinkuna fasax baan naga tihiin, annaguna fasax baanu idinkanahay, taana diyaar umaha. Waa arrinta ugu sii xun ee ugu cawaaqibka xun. Walaalaheen nin la yidhaahda Cabdillaahi Maajoor, Allah u naxariiste, oo qura ayaa qiray Somaliland iyadoo dal madax banaan oo dowlad ah oo xorriyad heshay oo dowladnimadoodii sita inay xabar la yimaadeen nin kale oo reer Soomaalihii maqri. Waa ayaan darooyinka iyo cawaaqib xumada taallabay maxaan ku dhahdaa ay ka mid tahay. Annagoo intaasoo dhan og, annagoo og xaqiiqada la istiisiinaya, inta ay leegtay annagoo og, ayaa waxaan ugu baaqaynaa dowladda Soomaaliya, maamul goboleedyadeedana dowladda Soomaaliya ka mid yihiin, maamul goboleedkan garowa ka dhisanay barasaabkeenna laascaanood oo kala weeyi, annagu isaga de wada hadalkiisa waxaanu la leenahay annagu la hadli karnaa Soomaaliland waxay la hadli kartaa oo qura madaxweynaha hadda Soomaaliya hadduu saaka cabdiweli diyaar u yahay saacaddanu iminku meel alaaliya meeshuu rabo ugu tegayaa barasaabka ceerega laascaano. Hadduu maxaanku dhahda ee gobolka qarno iyo ka boosaysa joogana barasaabka ceeregaabaa saacaddu rabo meeshii arrin nabadeed meeshuu rabo ugu tegaya. Waxaan leenahay walaalayaal, annaka oo og xaqiiqada Soomaaliland ee aa istiidsiinaysaan in ay jirto, ayaa haddana waxaanu idin leenahay xadka Soomaaliland ee duquuqo ka soo bilaabma ee bixin mara iqow halkaa ka gala berberi waxa gool lagu qaadi kara ka weyn baa la yidhiye. Xaqiiqan la istiidsiin karaa maaha ee 53 dowladood ogolaadeen 1960 jimcinta qurmaha ka dhaxaysa, iyada oo aanu ognahay inaydan diyaar u ahayn oo na aqoonsataan Soomaaliland. Waxa aan leenahay inta arrintaa laga gaadhayo cidda wax aqoonsataa idinka maaha, waa Ilaahay iyo ummadaha kale adduunyada ku noole, kuwaanin nagama xigtaan noomana diidi kartaane. Waxaan leenahay colaadda saaxiibayaal joojiya nabadgelyaduna sida ay taamka ku iman kartaa waxa weeye in ay xuduudihiina ku ekaataan. Waliba waxaanu diyaar u nahay meelaha qaarkood xuduudaheeda inaanu bambaanino caasimadaha iyo magaalooyinka waaweyna annagoo maatada u dareynayna. Annagu nabadgelyada shardi ku xidhimayno. Cidda lagu soo xadgudbay waa Soomaaliland, cidda xuduudeedii iyo dalkeedii imika lagu jiraa waa Soomaaliland. Arrimaha dulqaadkeeda waxaanu leenahay inaanay arrinta colaadu dib u aan colaad dambe aanay abuurmin. Soomaaliya colaadu in ka badan baa maxaan ku dhahdaa ayaa soo martay, iyagay iminka dhibaatadu hor taalaa. Marka waxaanu leenahay war saaxiibayaal, inta annaka nagu foogan tihiin ee Soomaaliland dhibta ku haysaan ee waxaanoo ciidanaysaa ka jooga god qaboobiyo buro wadan inta u dhaxaysa ee aad duulaanka ku soo qaadaysaan, colaadda mudug taalla kaga wax kaga qabta. Tan mudug taalla ee aan gaalkacyo iyo mudug la wada degin, ee aan dooxo galoo la wada qaa inta la wada daaqin, ee labada tigin ka midiba labada koono ka kala fadhido ordo wax kaga qabta. Ta galguduu taalla ordo wax kaga qabta, ta kismaaya taalla wax kaga qabta, ta banaadir taalla wax kaga qabta. Waliba xanuunta aydu kusii dareyna inaanu annakuna idin la caawino. Ya Soomaaliland xaasid maaha, Soomaaliland dadka horumarkiisa wax ka qaba maaha. Marka waxaanu leenahay arrintaa
Soomaaliland arinta colaada meel nabadeed bay ka taagan tahay difaaca qaranimadeeda iyo dadnimadeeda iyo dadkeedana waa waajib dastuuriyaha u yaalla waa mahadsantay Soomaaliland de horta way ka warhaysaa in ciidankan meesha lagu soo dhoobay Soomaaliland ma faramadna difaaceeda iyo islaalinteeda iyo qaranimadeedana diyaar bay u tahay dhibtana iyadu ma wadaan qolada waxa ka yimaadana way sugaysaa